السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود كسو دوادا قيبتي سيديداد يو تابركي صحافة دا وحنا كدا ونسا كورونا ترينيكس فضلا هدي مانتا ايكو غوهر سواد عصبت هاي سبسكرايب ده ألات كنفرو سي مركز تال عشر دان وهيش إلا صعو عشر كان مانتا وحو كسو بسن يهال لبقض ورك مهيم اوها او ميدك كوادن او يهي كوعل علنتا ميدك لبادن او يهي انجلسكا انجلسكا ان شاكلا هال انجل لغا حضو وحا يغلق بقانان دونا برامج كمانتا إلياس عبد علي إياس إيدي حقا أفرح مركا كواد وحنو كهل دونا قضب كوصاب سن كوعل علنتا توصال أهان واركان اينو داوانا golaha wasiirada ee dalka ayaa maanta ansixiyay xeerka maareynta biyaha ee dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda biyaha warkaasi oo faahfaahsan waxa ino haya Ilyas Cabdi Cali waye inta uu soo galin qodobka wariyaha lagu soo dhaweeyay intan uu hadda sheegay ee ah golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyay xeerkaas meel mariyay bal aanu qodob wax ka sheegno marka koowaad horta wax wariyay kuma jiraan oo golaha wasiirada ay ansixiyay maaha wixii laga sheekeyn lahaa waxay tahay in laga sheekeyo waxa weeyaan wariyuhu waxay ahayd inuu xeerka soo akhriyo dabadeedna waxa ugu muhiimsan tusaale ahaan oo kale qiimaha biyaha ayaa kor loo qaaday tusaale ahaan oo kale dawladdu waxay mamnuucday in ceelal la qodo wixii ku cusub ee taagan ayaa wuxuu yahay war halkaas horta khalad baa ku jira laakiin aynu socodsiino marka leh golaha wasiirada ee dalka ayaa maanta ansixiyay xeerka maareynta biyaha ee dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda biyaha warkaasi oo faahfaahsan waxa ino haya Ilyas Cabdi Cali golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyay xeerka maareynta biyaha dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha biyaha ee dalka waye halkaan hadana khalad kale ku jira sababtoo ah Ilyas wuxuu ku soo celiyay Ilyas oo ah wariyihii warka soo diray wuxuu ku soo celiyay intii uu Saciid sheegay oo ah wariyihii warka akhriyay mar hadii wariyuhu uu akhriyay liidka wariyaha kale warka ku soo bilaabaya sheekada waa in uu ka sii wado halkaas xaqiiqo hadaba ka yimid ayaa sa diyaariyay liidka liidka waxa diyaariya wariyaha warka soo diraya isaga ayay tahay inuu soo diyaariyo dabeedna qofka warka akhriyay halkaas ayuu ka qoranayaa ama uu ka jaraya liidku warka ayuu kamid yahay macnuhu marka ma aha in lagu soo laba jir celinayo sax ma aha aynu hadana mar kale aynu qaybtan waliba ugu horeysa ee hadda marka liidka laga tago uu sheegay Ilyas aynu eegno xeerkan waa ansixiyay golaha wasiirada ayaa waxa cod gacantaaga u taagay dhamaan wasiiradii ka soo qaybgalay kulanka lagu ansixinay qaybtan lafteeda wax macna warka uma kordhinayso maxaa yeelay golaha wasiirada inay wada ansixiyaan inay kala bar ansixiyay sheekada saameyn kugu ma yeelanayso adiga waxbana sheekada uma kordhinayso afayaanka wasaaradda biyaha ayaa sheegay in muddada ay diyaarinayaan xeerkan ay ka qayb galeen khabiir caalami iyo kuwo maxalli ah waxa uu sheegay in xeerkan uu wax weyn ka tari doono baahiyaha ka jira dhinaca biyaha ee dalka iyadoo dhawaana loo gudbin doono si ay u ansixiyaan golaha baarlamaanka ee dalka gabagabada warka xeerkan wuxuu si weyn wax uga tari doonaa ayuu sheegay afayaanku sidee weeyistaas ma hawriyuhu sidii uu yiri uu noo soo qaado waxay ahayd in la weydiiyo hadii afayaanku sidaa yiri sidee weeyistaa wax uga tari doono dabeedna uu yiraahdo xeerkan waxa uu bedeli doonaa ka iyo ka iyo ka uu yiraahdo laakiin xeerkan wuxuu si weyn uga tari doonaa wax ruuran maah halka aynu joogo warkaas qodobkeena ugu xiga casharkeena waxaanu kaga hadli doonaa angalka angalka macnihiisu waxa weeyaan waxa yaani xagasha wariyuhu u doorto inuu kaga hadlo sheekada uu dooranayo maxaa yeelay mowduuc ballaaran war lagama sameyn karo angalku ma aha liidka meesha laga bilaabayo warka maaha laakiin waa dhammaan waxa laga sheekeynayo meesha laga bilaabayo maxaa yeelay waxa ku xiran dhexda dhexdana waxa ku xiran gabagabada hadaba warkan aynu daawano wasaaradda waxbarashada ayaa maanta soo saartay natiijada imtixaanaadka qaranka warkaas oo faahfaahsan waxa ino haya Ilyas Cabdi Cali agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale sheegay in maanta ay sameyn doonaan manhaj lagu mideynayo dhammaan waxbarashada dalka Ilyas wuxuu ka hadlay angal kale oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay inay dhawaan soo bandhigi doonaan manhaj waa angal ka duwan angalka hore lagu soo dhaweeyay oo ahaa in wasaaraddu ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka aynu hore u soo socono hadalkan ayaa ku soo beegmay iyadoo maanta lagu dhawaaqay imtixaanka ama la shaaciyay imtixaanka dugsiyada sare hoose dhexe ee dalka qodobkan hadda angalkan uu ka hadlayo isagu
إلياس هو هذا كهالي وحده بقول نقضي أنقل كي أقصى دوية وريه أو حده بقول نقضي أنت حامات كل سوق بيه لكن هو حكسي درن هذا قيد تندم به وحكو قل دورة موضوع كدو أنقل كدوان أنقل الذي يدرن أو ميت صدحات هي أفراد أيو كهال الدورة بل إنه داونا لنا عكرمة ملاياشة الدوسيه ده بعد تأشى ayaa ka cawday sida loo saxay imtixaanaad ka dugsiyada iyagoo sheegay in cadaalad darro ay ka muuqato isla markaana dugsiyada qaar imtixaanada la sareysiyay sidoo kale qaar kamid ah ardaydii ku dhacay imtixaanaadka maanta la yeeriyay ayaa waxa mudaharaad ka horsameeyeen xarunta imtixaanaadka qaranka halka waxaanu ka aragnaa sheekadan hadda Ilyas uu noo sameeyay wuxuu kaga hadlay ilaa saddex angal oo kala duwan oo waliba muhiim aha waxa ka ah natiijada imtixaanaadka la soo bandhigay waxa kale oo iyadana sheeka manhajta midaysan waxa kale oo iyadana sheeka cabashada ardayda iyo iskuulada intaas ma aha hal angle hal sheekada ma noqon karto laakiin waa mowduuc guud oo in la kala tijabiyo u baahan halka marka waxaanu ka arkayna sheekada wariyuhu inay tahay inuu hal angle markasta ka sheekeyo sidoo kalena cilcelintu inay sanahayn wax wanaagsan halka hayno joogto qaybtii maanta warkiina halkaas ayuu nooga dhanyahay u diyaar garoobo qeylba kale وهجاك داود آدي أدوات ما هتصنتهاي وحلو ما هتعلني يا صدوق عليه صاحب ده سعيد حاجة أفرح إلياس عبد علي وبرامج كان يعشر كم بقى لقب قاتي أدو ما هسين أدنى أدوات ما هتصنتهاي هدي ما أنت هتكون عصبتهاي داود شرط عشرة دن سبسكرايب له سي أد مرة البوه يصير عشرة دا الله يذكر فراسي مرة البعض واركتيد صدوق لنا شير له هدي أد فكرتك سنة كومنتي صبحي وحلو ذا يكتر صاحب ده أو أد مركز عشر كان وجود بينكتر آدي أدوات ما هتصنتهاي لا صعو قيمة هضمه